هلو إفروان، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سودو هذا عشر كينا مانتا مركو حنبرانونا جومتري مركو حنبرانينا areas and parameter كا وحنبرانينا مركو حوال بو مركينو بدا يكو فرديان بدا باحدو ده يوريقو ده parameter كو حواي وريقا. سو مركو عشر كو وحنك بلابينا rectangle. سو مركو حنبرانينا مانتا area ده of مركينو اي parameter كو rectangle ka marka waxa waaye en rectangle ka waxa waaye marka afartiisa dhinaca isku mid ah haasil rectangle-ka marka waxaan rabnaa inaan isticmaalno markino alaabta rasmiga laakiin waxaan sameeynaa gacanteena anaga aad u qoreyno so marka waxa waa rectangle-ka kan waa marka labada dhinac oo isku soo horjeedo waa isku mid labada isku soo horjeedo waa isku mid marka kan hal xariiq iyo xariiq marka lagu qoro macnaheedu waa the same way marka kan laba marka lagu dhigo kan iyo kan and isku mid waaye so marka waxa dhan la sameynayo marka waxa waaye area of rectangle ka formula qabta oo la dhahayo length times width mene length times width balac oo lagu dhufto dhir lagu dhufto balac so marka marka length ka marka no some books different marka kana dhahayna l kana waxa dhahayna width kana w dhinacana dhahayna so marka hadii la siiyo lacala marka kan marka tiro kasto laba length iyo width ka la isku dhufanaa marka haddii la dhaho kale marka rectangle-keena lacala sidaana u sawiri karnaa haddaan rabno mowta sidaan haddaan haddaan waa istaaji karnaa so it doesn't matter so marka haddii la dhaho kan kale six kanatana three marka ama centimeter ama meter aana la siyaa marka kan dhe assume centimeter inuu yahay centimeters kanna centimeters so area-da marka waxa waaye and area-deena marka waxay noqonee lix mana length times width maadaama ay tahay lix centimetrka inaa qorno waaye oo lagu dhuftay saddex centimeters so marka waxaa dhahay lix saddex ku dhufo waxa waaye toban iyo siddeed centimeter iyo centimeter marka la isku dhuftan waxay noqonee centimeter squared saas waaye marka mar walba area aragtid yani square centimeter aqorna square centimeter area markastoo la arko waxa waa square centimeters la qoraa square centimeters area mar walba la arko area marka so marka kan waxaa dheenaa example-keena koowaad waaye lacala kan example-keena koowaad waaye so example-keena labaad intaa ku cariiriyeenaa marka example-keena labaad waxa waaye waxaana la siiyey area-daan oo asana saan u taagan assumption-ka kan inuu yahay labo kanna uu yahay lacala five marka marka hal beega lagu ama centimeter la isticmaalaynaa casharkan maanta marka si loo fududeeyo camal so centimeter marka waxa waaye area-da marka formula-da maxay dhaheysaa area-da marka waxa waaye labadaan inaan isku dhufan waayan oo marka five centimeters inaa ku dhufano laba centimeter so kan marka waxay naqanee ten centimeter squared marka area rectangles marka la arko saane u fududdahay marka wax adag ma aan oo macnihi saan easy u tahay so marka barometerka tusaale kale ma samaynayno kuwa anaga area-dooda raadinay aan barometerkooda raadiyeyna marka
example kowa kan marka area perimeter ku waxa samaynayna kan waa cc territory ka soo marka waxa ognaa marka perimeter ka raadineyno perimeter ka afarta dhinac oo la isku darawaayo marka afarta dhinac oo la isku darawaayo so marka we can to see all short out samayno labadan ma iska soo horjeedaan moqtay waxa waa 2l meen laba dhinac oo dhir raajiro iyo 2w oo laba dhinac oo waxa jiro oo width ah oo balac ah marka waxa jiro inta trigan markuu yahay kana soo horjeedo lamida asagana 3 cm waa kaneet maadaama oo 6 cm yahayna kan ka soo horjeedo waxa noqona 6 cm so that's why marka marka b den marka waxa la mid tahay oo si fudud samayn karno waa isku dadar karnaa 3 6 ku dar 9 toban iyo labo toban iyo zed or formula raaci karnaa toban iyo zed la soo baxayso marka waxa waaye labo oo lagu dhuftay dhirarka ah 6 cm waayo 6 cm oo lagu daray labo oo lagu dhuftay 3 cm so marka kan waxa noqonaya ee labo 6 ku dhufo waxa waaye toban iyo labo centimeters marka mid kale lagu dhufano ma jiro sidii loo qoreyna labo lagu dhufto saddexna waxa waaye 6 centimeters marka isku darno marka waxa noqonaya 10 iyo 8 centimeters so marka perimeterka waxa waa wareega just waxa waaye waa ku wareejinaya adoo xir ku wareejiya camal ama moor marka la sameynayo saas camal waaye laakiin eriid waxaan u baahanahay lacala guriga markino mutuneel marka la dhigaayo kale marka inta uu galayso kana laga ogaanaa so in this case waa isku midnaa naqdeen wajida marka isku midnaa naqdeen then su'aasha labaad in isku midna qanaana fiiriyeena sometimes isku midna qaan parameter ka iyo so marka kan tusaaleen labaad kana isticmaaleena inta waxa waaye 2 cm asagane ee soo horjeedkeedana waxa waaye 5 centimeters so marka kan marka waxa waaye ee formuladan waa naqaana mar labaad ma qoreyno markana just waxa qoreyna b waxa la mid tahay 2 oo lagu dhuftay 5 ka l kan waxa waaye 5 centimeters oo lagu daray 2 oo lagu dhuftay 2 centimeters so marka waxa naqaana laba shan ku dhufu waxa waaye 10 oo lagu daray 4 cm markaas ku darnana waxay noqonaysaa 10 iyo 4 cm marka saas waaye so marka perimeterka waxa wareega so marka wareega marka tirana waxa kan waxa waaye mujida shan law ku darto doobo waaye law ku dar sagaal sagaal shan ku darna waxa 10 iyo 4 cm marka saasa loo sameeyaa marka marka rectangle ka eridiis uu fududahay perimeter kiisa uu fududahay so marka casharkeena maanta waa nagintaas assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh